kulanti wanaagsan mar kale waxaad ku soo dhawaataan qodobadii warka oo faahfaahsan. Dhallinyaro iyo aqoon-yahanno Soomaaliyeed oo maanta ku yeeshay dood ku saabsan mas-uuliyaddii qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixin warkaasi ku saabsan waxa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir. Doodan ayaa inteeda badan waxaa diirada lagu saaray weeraradii ka dhacay Muqdisho oo ay ku nafaayeen dad fara badan oo aanan waxba galabsan, waxaana ka qayb galay dhalinyaro aqoonyahanno ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Dood wadaagga ayaa halku dhig looga dhigay iyo mas-uuliyadiisa gabay iyo caqabadaha dowladda ka haysa xakamaynta qaraxda Muqdisho kusoo noqnoqday. Dr. Cumar Aadan oo kamid ah mas-uuliyiinta kulanka soo agaasimay ayaa dooda furay, waxaana uu ka hadlay ujeedada dooda iyo waxyaabaha looga hadlayo. shacabku maalintii qaraxaas u dhacay siday u soo baxeen gobollada dalka, hadday tahay hadday caasimadda tahay, dadku ayagoo baqayn in dareen uu soo saaro. Qof kasta oo naga mid oo meeshaan fadhiya waxaa laga yaabaa inay isaga si shaksiyan u taabato, oo ama saaxiibkii isku waayay, ama walaalkii isku waayay, ama ninay qaraabadii ku waayay, macnaha si shaksiyan ay u taabato oo xanuunka uu gurigiisa ku dareemo. Haddana laba maalin saddex maalin marka laga soo wareeyo, waxaa ku ekaatay dowlkii dowladda ee la rabay inay hagto ka faa'iidaysa dadka in inta la baroor diiqo islamarkii la helmaa. Maalmihii lasoo dhaafay qofka hadlaya 14 October maxaa ka dambeeya balaan ma jirto. Dowladdu waxay samaysay qorsho dagaal ay ku dhawaaqday, waxayna dagaal ay gelaynaa. Axmed Haadi oo isna ka mid ah raggii soo abaabulay dooda ayaa sheegay in dowladda looga baahan yahay in ay ka fiirsato cidda ay mas-uuliyadda u dhiibeyso, waxaana uu dhaliilay mas-uuliyiinta jawooyinka haya isla markaana garanayn buu yiri sida bulshada loo hogaamiyo. Maaha dalkan isbeddel iyo dal si fogaayo. Marka anaga waxaan sugaynaa alternative iyo isbeddel. Good example hadda la siinaa. Anaga siyaasadda laba qaybood u qabsataa waa laba layer, qaybna waa qayb kore executive level, qaybna waa qayb hoose ijtimaaci. Hadda gobolka Banaadir fiiri magaalada Muqdisho degmooyinkooda kolmuushin laag baa ku rashay fiiri, yaa dadka looga dhigay guddoomiyaasha degmada fiiri? Hal su-aal isweydii, marka adan qofka weerin oo waxba ka sheegaan, su-aal isweydii, degmooyinka dadka jooga oo madax looga dhigay ma yihiin dadkii degmooyinkaa shacabkeeda dadkeeda yaqaanay xalin lahaa, darisayn lahaa, kartidii lahaa, raganimadii lahaa, isku leadershipkii lahaa, dadkaas ma yihiin su-aashaa isweydiin? Qora Axmed Ciise Guutaale oo kamid ah martidii lagu casuumay kulanka ayaa dowladda ku dhaliilay mas-uuliyiinta loo xil saaray arrimaha amniga, kuwaasoo aanan u lahayn buu yiri xeelad iyo aqoon ay kaga hortagaan weerarada Al-Shabaab ee kusoo noqnoqday caasimadda Muqdisho. Dhismaha dowladnimadu bilaash maaha, wax iyo isku siiyana maaha, waxiba loo helana maaha, wax la soo amaahana maaha, wax oo ciyaar lagu qaatana maaha. In dowlad noqdo waxaa loo soo maray mashaakil dhibaato dadkan ugu hareereysan ee Soomaalida ah, matalan gobollada Jigjiga oo kale, Hargeysa oo kale, maxaa ladahay Garo oo kale, Kismaayo oo kale, ma dhacaya waxaan Kismaayo maalintii xildhibaan ka xilayo xildhibaan ka tirsan dowladda ku dhahay Baxriya raac diyaarad Muqdishaad Soomaali oo hadda yimaadeen. Maxay yimaadeen? Waxay ka soo horjeestay madaxweynaha bis meesha waxay rabtaa milkiya yaa iskale meesha. Haddaad aragto wax la iska ciyaaray qof lama jiro meel qarxiniya, haddaad aragto qof lama jiro dhismaha dowladduna weligaan iska joogba iska heli mayso, waa tana qaado qof ku dhihi maayo. Nimanka marka adigu waa ogahay madaxweynaha waa arkay, waan hubaa nin daacad ah, qalbigiisu nadiif yahay inuu yahay, oo qofkii yidhaahda saanay wax yihiinna u dhigaalicinaya. Waxaan ogahay inay ku hareereysan yihiin 20 cas oo mid dowladka kale ka duqunsan yahay, oo islaantiisii soo dayacay, oo isagoo xafaayad xir meesha yimid tafadali. Dhalinyaradii dooda ka qaybgalayay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, waxaana intooda badan ay dowladda ku dhalinlayeen in ay dayacday mas-uuliyadda ka saaran dadka rayidka ah. Haajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC Muqdisho.